madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq xoolo amaanta ugu deeqay ciidamada asluubta gobolka u dhaliyay sidoo kale isbitaalka dhimirka ee magaalada Buurama deeqdani oo madaxweynuhu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada asluubta ee gobolka u dhaliyay iyo sidoo kale dadka jilicsan ee ku jira isbitaalka dhimirka ee magaalada Buurama agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile ayaa deeqdaasi si rasmi ah ugu wareejiyay maayirka degmada Buurama taliye ku xigeenka ciidamada asluubta gobolka Awdal iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal saaka waxaan halkan isugu nimid in saddex neef oo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada Buurama isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada Buurama taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hoggaaminayay ee magaalada joogay oo muddo saddex maalmooda magaalada safar shaqo u joogay oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo marka saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda Buurama iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaarsiiyo nafaqadaasi saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud jeelka iyo isbitaalka dhimirka marka waan idinku soo dhoweynayaa waan idinku wareejinayaa xoolahaasi madaxweynahana idii soo dhiibay arrinkaasina waa kolley waa si caada ahayd oo markastoo madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan marka insha allah waxaan rajaynaynaa in dhaqankaasi sii socdo oo markastoo magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waan loo gargaaro marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi sacaadatu meyer iyo taliye ku-xigeenka iyo sidowaha caafimaadkaba maanta waxaan kala wareegnay saddexdan neef ee geel ah oo madaxweynaha oo safar shaqo Buurama ku joogay uu ku wareejiyay dadka jilicsan leh ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba dadka dhakhtarka jiifa xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelka marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay Maxamed Cali Bile agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxay nala joogay sudwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal taliye ku-xigeenkii jeelka waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waana dhaqan hore u soo jiray waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliye ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii la haydhaahdo